بسم الله الرحمن الرحيم عويسيونا سنة ما باخيرتا هودان غلا سوطال كنوا سابتي في كنا سودواتا واركي عويسيني موحان او ديارا انقو انا جالان او ناية واركي او كوبان ميداو غرير يوروب اي دولاد دا مرايكان كا ايا غاشان كا قدوف دا ندام كي لو مراي هلكا قادس دا رئيس الوسارة ها دولاد دا فدرال كي سوماليا قدي غا دورشوين كا سوماليان ايا كولان لغا رنسان يغب سومي دا دورشوين كا سوسودا لاي شيخ اسبيا دا قران كا xilli dhawaan la soo afjaray qaar ka mid ah caqabadihii ku gadeenna doorashooyinka dowlad goboleedka Puntland ayaa la heshiiskii burcadbadeed ee ay hore ula gashay waddanka Seychelles. Xukuumadda Soomaaliland ayaa go'aamo culus u dhigtay shirkadaha dalka keena ee ka ganacsada shidaalka. Ciidamada booliska ee waddanka Kenya ayaa la sheegay in ay labo qof ku dileen magaalada Garissa ee waqooyi bari dalka Kenya. maalmihii u dambeeyay waxaa baraha bulshada qabsaday hadal haynta sawir uu wiil dhalinyaro ah ku galay jarka buurta caanka ah ee Daalo oo ku taala gobolka Sanaag. Warbixin ayaan arrintaasi idin ka haynaa. Intaasi daawadeel waa qodobada wararkeena ugu door karoona. Haatana waxaad ku soo dhawaataan warkii Ofitan.